بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بقى قول سو دوين يا ادي فلو غاغا يا اصحابتا هذا كتي سن سو دوين يا وانت حنا سفر ما حد قبل يبصف قبل قاودل ما حد بسونا مغالده خيب مغاله خيبته جيريسا حن سو مري ديغان بدن اادو فر بدن سو مري كوتشيت سو مري مغاله هبون سو مري مغاله دغخ بدن حن سو مري بحيت لهن جري حن سو مري مغاله فديح هاي هي تو بورتا اللي كسو ضماني انتي خيبتها inu forsana na shalla billah hanim waxaanu maxay haytay aan team kani jeedkiisa iyo hadafkiisa ku socda uu yahay maxay tahay si mushaari ah zarda biyo fulisay ee deegaanka xeerta xariga lagu soo saaray billah xamar iyo wasir dhuro xamar ayaa gaasmayaan xamar iyo xidibaano xamar iyo maxay tahay leadkii gobolka ee awdan waxay ahayd walaal aad iyo aad iyo aad aan ku faraxsan aan qayb ka ahay inaan kan socdo maanta deegaanka door qurux badan ay haytoy buur iyo banaan iyo qadbale ay haytoy dewa kale aragweyn marka waxaan leeyahay asxaabta qiimaha leh ee ku xidhan fuloga saciid adiga gurigaaga jooga naga cabanin dal xish talkaaga fogaasiyan inaga cabanin ee isagana waxa uu tarasay magana ay haytoy gobna jiri gaaray ee isagana waxa uu tarasay adiga waxa uu tarmeeso sheerta iyo leegta iyo fadooga ka macaaneeyo iyo subscribe ka kooda hadlmayn أنتوا ما تتكلم اسمعي الله لي هذه هو قرية كتشوكنا وحنا كلها كنت الحين استلك هذا هو يو لسه عم بقلب الكاميرا ولا أني جعش بهلك جويان ولا يكبريو وذن خي جويان صاحب يال كسو دوادا موقالكن وانتا ومالنتي لباد السفر كيني ان كمريني قار كميدا قبلادا سلل يعوضل ديگان نهو سيمادا سفر كيني هروحو كسو افمنا مو كسو ادلادي ديگمد قلوشيد وكترسان قبل كعوضل waxaan nooga sii gudbaynaa ama inuu u sii jeesan doono hadii Ilaahay ka dhigo qaar ka mid ah deegaanka kale ay ka mid yihiin deegaanada Wiriirta, Fardaha, Hengeri, Dhagax Madow iyo deegaanka aanu last destination keygu u yahay ee deegaanka Geerisa halkaas oo aanu hadii Ilaahay ka dhigo kasi aan baqaadi doono safarkeena saddexaad laakiin muqaalkani ilaa Geerisa ayaa socon doona ay nala socon insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo dhulku waa dhul aad u qurux badan oo raxmaadkii ee baa heleen isla markaana buuraha waxay ahaayeen kuwo cagaaran oo aad iyo aad u qurux badan fiyugoodu ku soo jiidanayo waxyaalaha la yaab kale ee intii aan safarkan ku jiray aan arkay waxa ka mid ahaa waxyaabaha dabiiciga ee ay ka mid yihiin buuro qurux badan بنان آدو عقارن دوحيه لدوح دورو بيه و دبيعه اسلامر كانو قلقل ايا و انقو انقو ايا تشيلال تونا دادكا كنوال ديگان ندو عانو مريني وحي سيكو چرين حولو دقاتو و نولوشو دو قار كميدا وحي كو تيرسانيد حولوها حالكا قار كنانا اي نولوشو دو كو تيرسانيد بيرها و اي وحسو سير كود آدو سر ايان inkasta oo wadada deegaanadan ay adag tahay inad marto oo ay buuro iyo raf ay tahay haddana dadka deegaanka iyagoo kaashanaya dawladda waxay baneeyeen oo ay cagaf geliyeen dhammaan wadooyinka ka baxa buurta wadada ka soo timaada qulujeed ilaa Jirjir ilaa Wiriir ilaa iyo Fardaha waa wada buuro markaad soconayso waxaad jafaysaa markaan aad soconaysaa buuro laakiin dadka deegaanka kuma tamar yareysan
ee dhammaan buuraha waxa la soo geliyay cagaf iyadoo wadada la soo simay. Halkan aan marna waa meel aan ka dhicin dhowga Sheikh oo Rafa. Waa yubi kuwa naga hooseeyaan. Waxaan u maraynaa cirka sare ee buurta dhoobaan u maraynaa. Waxaan ku sii jeednaa magaalada Geerisa. Haddii Ilaahay ka dhigo muuqaalka waad ka soconaysaa. Muuqaallo kale oo fara badan oo xisilan oo ku jiri jiraan. Warwiigan ha ka hadhina falootida falootida yaro ka qiimo iyo asalsal ihiine. soo safray deegaanada miyiga ee tuulada Fardaha wuxuu soo safray qeyrkiisa
deegaanadan ma jiro gaari iyo wax kaloo alaabta lagu qaato sida raashinka iyo biyaha. Dadku waxay adeegsadaan xoolahooda nool, isla markaana ay ku guuraan waxna ku rartaan, sida awrta iyo dameeraha. cagaaran ban maqli jiray, waa magaalo cagaaran. Magaalada waxaa la yahay Fardalugu Xidh, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan oo wada dhir ah. Qasabaday dadku ka cabiyaan. Ma qasabad dadku ma idha? Magaalo weyn oo waafi, xamiran xamiran. Geedkan aan hoos taaganay waxaa la yahay kulan, xeebtu ka baxa caan ku yahay. Yaa? Firidow. Sida lay sheegay dadka deegaanka waxaa la yidhaahdaa Fardalugu Xidh. Fardalugu Xidh baa suma. Fardalugu Xidh baa la yahaa dhirtan yaa beeray. Ninkasta geedkiisa isagaa beeray. Waa magaalo cagaaran. Aad loo qurxiyey. Imisa sannadood? 20 sano. markaasaa imika naga fadhiistay oon bajarinna hadii ilaahay ka dhigo la dalacaya imika. magaaladan baanu shaah ka cabnay. markaanu shaahayna waxaa leedahay imika salaadi casar saaka salaad hore salaad soo imika lagu jiray ayaanu kasoo dhaqaadnay magaalada Hargeysa. magaalada Buure maanu nimi, kadib waanu kasoo soconnay magaalada Jirjir baanu nimi, waanu ka nimi Boom baanu nimi, waanu soo haadnay. haddana magaalooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan baanu soo marnay. hadda waxaan joognaa magaalada Fardaa oo magaalo aad iyo aad u qurux badana. magaalada arkaysa suuqeeda dhexdeeda biyaha lagu cabiyo qasabada ayaanu joognaa. salaad bay ku weysiisanaya waana tuulo. tayr baa naga baljaray. tayrkii aanu ka baljarnay waxaanu sidanaa kumbisoorka taayrada lagu naqaseeyo, kombuyuutarka gaariga lagu xidhayo, dabadeedna taayrka ku buuxinaya. imika baaskoolad baa lagu dhufanaya taayrka. kadhun kasoo dhufoon. odayaal ilaa maanta waxaan durdur soo dhex maraynay oo kuwa biyuhu saasay u soconayaan oo biyaha rugmanaya. marka dhacda ka dhacaysa odayaalse durdur biyaha isku soconaya. dhulka roob muu diin, laakiin waa durduradaa buuruhu saashagooda soconaya. dhulkeena nimcaa fadhida nimca waa durdurka ilaahay. deegaankan aan joognaa waa degmada Gaarisa oo ka tirsan gobolka Awdal. imikaanu qadiimay waa shantii galmudo. imikaanu qadiimay kadib ceelkii aanu socnay imika marka xadhigga laga jiraa hadii ilaahay ka dhigo waxaan tigi doonaa Karuure. laba dhegadkana waan sii mari doonaa Lugayan, halkaa tigi ka tigi doonaa. magaaladan waa magaalo aad iyo aad loo cagaaray oo dhir aad badan baa lagu beeray. saas halkaa ka arkisaan loogu sameeyey oo aanu imika casumadeedu ahayd. alxamdulilah imika si fiican baanu qadiimay oo noonba bixi doonaa.
أقوى دمر كيف قدر نوسمي هل كيف في الياه بس أقدم مقالك الله الرحيم الله أكبر داود يا سيدي كان كاركسين ديغانا وديغانا حيبت كسي جيد إسلامر كان آذي آذو قلل وبيها الآن الآن تود لنولان كرين وسار دور من تخيرات البيئة جمهوريد سومالان أي البيوت نوع دار دير عيلة شبور هوليسكا هل كان كفلسي عيلة سوء ريكا إسلامر كان وسير كحيين كوسار دور من تخيرات البيئة اسمها واحدة عيلة شرار دير إيو برسا بقوبل كأوضل وسير كمالية وسير كمالقشك جمهوريد سومالان iyo wufti kale oo culus ayaa halkan xariga ka jiray eelkan kadibna waan ku bixidona muqaalkii quruxda badnaa ee aan ka soo diibinay deegaanadaasna intaasan ku soo gabagabeynaya fadlan muqaalka dib soo gaaro subscribe to like iyo comment iga saara muqaalada dambe xisaa leh aan soo wadana la socda maalin walba muqaal baan soo gelinayaa aad iyo aad baad mahadsantahay.